gudaha gobolka tigrey ee waqooyiga waddanka etoobiya waxaa ka bilaabantay hubkadhigista dagaalamayaasha t b l f taasoo in muddo ah ay ka caga jiidaysay t b l f waa hubka dhigist aan u bilaabmin si rasmiyah balse ilaa hadda si gaabisa u socotaa sida ay maamulka tigrey u sheegeen warbaahinta qaarkeed guddi isku dhaf ah oo ka socda maamulka tigrey-ga iyo sidoo kale dhanka xukuumadda abi axmed ayaa imika bilowday howsha qiimeynta hubka dhigista balse weli dalabyada t b lf ayaa ah kuwa taagan dalabyadu waxay yihiin in dhammaan ciidamada aan ahayn itoobiyaanku ay ka baxaan gobolka tigrey waxa kamida ciidamada eretara iyo sidoo kale ciidamada amxaarada oo iyaguna itoobiyaan ah kuna sugan qaybo kamid ah tigrey oo ay ishayaan dunidu waxay ku qasbaysaa xukuumadda abi axmed inay heshiiska dhabka noqoto xogayaha guud ee qaramada midoobay antonio guteres iyo guddoomiyaha midowda afrika muuse faaki maxamed ayaa la kulmay rayisul wasaaraha etoobiya abi axmed si ay ugu sheegaan walaacyadooda ku aadan dagaalka daba dheeraaday balse ugu dambayn laga heshiiyey ee tigray waxay ugu baaqeen in xukuumadda dhexe ay dadaallada nabadaynta iyo heshiiskaba dhabka noqoto islamarkaana hore loo bilaabo howlaha hubka dhigista etoobiya waxaa muddo labo sano ah ka socday gudaha gobolka tigrey dagaal lagu hoobtay oo kumanaan qof lagu dilay halka malaayiin kalena lagu barakiciyey wuxuu abuuray dagaalkani mid ka mid ah macaluushii ugu xumayd ee soo martay itoobiya gaar ahaan waqooyiga dalkaas halkaasoo kumanaan qof ay gaajo u dhinteen kadar hbsa t v